yarka kacao kacao dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha dheela dheela wa barnaamijkeeni kick off ee ciyaaraha iyo isboortiga barnaamijkeena kick off ee ciyaaraha isboortiga alaaba waxaan ku soo qaadanaa ciyaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka haba ugu badnaadaan ciyaaraha premiershipka waddankan ingiriiska la liigaha waddanka isbain league 1 ka waddanka faransiiska bundesliga waddanka jarmalka sidoo kale ciyaaraha aad ku xiisaha badan ee ka dhaca qaybaha kala duwan ee waddanka soomaaliya halkaasi kama maqnaa ciyaarihii aad ku xiisaha badnaa ee waddanka talyaaniga campionato di calcio italiano sidoo kale waxaan isku daynaa in aan wareysiiyo aan la yeelano ciyaaryahanada iyo ragga magac dheer ku leh isboortiga soomaalida barnaamijkan waxaa idiin soo gudbin doonaa saalim salaaf dhoore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan ku soo dhowaada barnaamijkeena kickoff ee ciyaaraha isboortiga barnaamijkeena kickoff ciyaaraha isboortiga alaab xiliyadan oo kale waxa aad si toos ah aad kaga daawataan telefishinka somali cable xarunta ay ku leeyihiin magaalada london ee waddankan ingiriiska barnaamijka maanta waxaa ila daadihin doonaa maxamed axmed maxamed cumar muftin runtii magac maskiin lagama aha runtii barnaamijka maanta waxa aan ku soo qaadan doonaa qaybo kala duwan oo a markaas aan filayo in daawadayaasheena ay aad ay kaga heli doonaan sidoo kale waxa aad si toos ah kaga daawan kartaan facebooka iyo websaiteka somali cable .com khadka telefoonka waxaan idin furi doonaa qaybaha dambe ee barnaamijka isla markaasna waxaan kusoo qaadan doonaa ciyaaraha premiershipka ee waddankan ingiriiska sidoo kale waxaan doonaynaa in aan ka hadalno ciyaaryahanadii hore ee soomaaliya qaar badan oo xanuunsan ayaa waxa ay ku nool yihiin magaalooyinka kala duwan ee waddanka soomaaliya anigoo markaasi idiin soo gudbin doona laacibiin hore magac weyn ku lahaa soomaaliya uu markaas uu ka mid yahay coonka jelena khaliif raggaas oo idil oo runtii iyagoo xanuunsan ku sugan magaalada muqdisho waxna loo qaban waayey ayaa waxaan isku dayi doonaa in aan barnaamijka aan markaas aan kusoo qaadano isla markaasna aan ka codsano hay-adaha isboortiga ee kala duwan ee waddanka soomaaliya ka dhisan inay arintaani iyagana ay dib ay markaas u eegaan muftin kusoo dhow barnaamijka daawadayaal ciyaaraha premiershipka ee waddankan ingiriiska ayaa waxa ay si xiiso leh ay kaga socdaan garoomada kala duwan ee waddankan ingiriiska kooxda arsenal ayaan doonayaa in aan barnaamijkeena aan ku furo kadib markii 4 guuldaro oo isxiga ay kala kulmeen ciyaaraha premiershipka ee waddankan ingiriiska tababaraha ayaad waxaad moodaa in uu aad iyo aad ugu adag yahay kooxda isla markaasina uu diidan yahay in uu kooxda iskaga tago laakiinse waad dareemi kartaa madaxxanuunka anagoo keliya nama haye isagana markaasi madaxxanuunka wuu hayaa taageerayaasha ayaad waxaad moodaa in aysan ku faraxsanayn kooxdooda sida ay haatan ay markaasi u cayaarayaan kooxda bristol ayaa u awood sheegatay kooxda arsenal muftin ka war cayaartaas bismi illahi raxmaan raxiim saalimo runtii ciyaartaasi dadka say u badanyihin sidii ay u malaynayeen maysan naqanin dadku waxay lahaayeen maadaama arsenal 2 ciyaaro isku xigta ay man city soo garaacday oo 6 gool 3 yeber 3 ber ay ku dhufatay waxay u malaynayeen dadka inay kooxdan yar ee hadda sanadkii hore kasoo baxday heerka labaad in ay macnaha si fiican ugu durdurin doonaan laakiin runtii fikirkaas anigu waan qabay laakiin markii ciyaartii aan daawaday qaybtii hore ciyaarta ay macnaha 2 gool ay lahaayeen runtii isbedel weyn ayaa ku dhacay arsenal isbedeladaasoo ay kamid tahay macnaha waxa ugu badan moralka kooxda mar haddii ay moralka dhumiso oo ay niyad jab ku ciyaarayso waxa ay macnaha ay qaban jireen ma qaban karaan arsenal waa taqaana qaybihii hore ee ciyaaraha sidau ciyaari jireen isbedelka ciyaartooydana 2 iyo 3 kama badna laakiin waxa ugu weyn ay tahay ugu weyn waxay tahay labadii guuldarre ee man city waxay u keentay moral jab aada u weyn marka labaad waxay ku timid macalinka naftiisa oo uu haysto brashar aada u badan uu haysto oo macnaha ay meediyadii iyo meel kasta laga leeyahay macnaha macalinka waa inuu baxaa intaasoo sanuu joogay taageerayaashii ay dhib ku haystaan macnaha sidoo kale ay banaanbaxyo ku samaynayaan meediyada ay dhib ku hayso
marka isaga naftiisu waxa u maleysa xogaa isku dhacayaa inuu jiro saddexda game ugu dambeysay marka fiirisid qaab ciyaareedka uu ciyaaray oo ku soo galay saddexduba aad u kala duwanaayeen marka taas waxay ku tusaysaa in uusan macnaa naftiisa balance asiga naftiisa uu ka dhumay daawadayaal kooxda Brighton ayaa laba gool iyo hal waxay ay markaas ay ugu awood sheegteen kooxda Arsenal daqiiqadii toddobaad ayay ahayd markii gooshii ugu horeysay runtii lagu dhuftay kooxda Arsenal laakiinse rajada taageerayaashu aad bay u wanaagsanaayeen isla markaasna ay filayeen inay iska soo celin doonaan laakiinse nasiib darro daqiiqadii 26aad ayay ahayd markii gooshii labaad laga dhaliyay kooxda Arsenal oo qaybtii hore ciyaarta runtii durbadii waxaad moodaa in kooxda la babsiiyey ka waran qaladkaas ma difaaci ba ma goolahayaha ba ma technicadi ba kooxda wax baa ka qaldan runtii runtii ciyaartaas qaybta hore markaan fiirsanay waxaad u malaysaa markay ciyaarayeen Arsenal dad daalan inay yihiin ciyaarihii ay dadka ugu barteen oo ah Arsenal waxay ahayd hadda marka laga reebo qaab ciyaareedka Manchester City kooxda ugu kubad haysashada badan kooxda kasoo horjeeda kubadda ay ka kontrooli jireen baasas aad u fiican ayay ciyaari jireen kubadda markay ku dhunto dhaqso ayay soo celin jireen macnaha dhammaantood dadaal oo wadajir ah ayay sameyn jireen runtii markii shaqaan arkay runtii uma ekeen koox macnaha premiershipka ciyaarayso waliba laga filayo inay ama koob qaada ama tofor ay imaada qaab ciyaareedkaas umays ciyaareen marka qof khaas ah oo qalad ku leh ma ahayn runtii markaa fiiris kooxda dhan ayay ahayd kubadda meesha laga soo bilaabay ilaa min dhammaad markaa aragtid ilaa kooran ay ka naqato waxaa arkaysaa inay kooxda macnaha ayga dhan wada jiifeen haddaa fiirisa tiimka hal ciyaaryahan oo ka taga mooye inta kale wada joogaan waa runta saalim waa midda hadda aan ka hadlay isbeddel ciyaartoydu oo badan ma jiro marka aad fiirisid qaybihii hore ee sanadka seasonka siday u soo ciyaarayeen maanta isbeddel weyna jiro anigu runtii waxaan u arkaa Manchester City labadii guuldarre wixii ka dambeeyay inay macnaha ay moralku aad macnaha niyad jab xun u dhacay marka niyad jabku wuxuu ku keenaa wax ka badan waxaa laga hadlaa in ay badiyaan ciyaaryahanka marka lala hadlo uu maanta ciyaar leeyahay ee hadalka uu ka bato ee pressure waa inaan badinaa uu ka bato maskaxdu way buuxsamaysaa isaga naftiisu daal qaladaadka ayaa bilaabanaya waxa badanaya dadaal badan markaa samaysid qaladkaagana waa badanaa haddana marka moralku wuxuu ka qaataa ciyaaraha wax weyn ayuu ka qaataa daawadayaal ciyaartaasi haddii si loo eego dhanka positionka 68 boqolkiiba kooxda Arsenal ayaa runtii haysteen 32 laakiin waxaad moodaa dhanka spiritka ama in ay ciyaaryahanada ay soo bandhigaan inay iska difaaci karaan koox sida Arsenal oo kale runtii kooxda Brighton dhankaas aad ayay kaga wanaagsanaayeen runtii tababaraha ayaad waxaad moodaa inuu culeysku ku kordhay guuldaro badan ay kooxda ay la kulantay waa nin ugu yaraan 22 sano haatan kooxda jooga waa xilligii runtii loo baahnaa in tababaraha sida aniga markaasi la tahay in kooxda Arsenal iska bedelaan tababaraha kooxda si ay markaasi at least ay ilaa iyo kaalinta 4-5aad lixaad ee premiershipka ay u ciriirsadaan arintaas ka waran Saalim oo tababaraha Arsene Wenger wuxuu kamid yahay runtii markan ka hadalno tababarayaasha adduunyada ugu fiican ayuu kamid yahay runtii guulal badan uu soo hoyay oo Arsenal runtii wax badan ayuu u sameeyey marka reality laga hadlayo stadiumkii la dhisay dhaqaalaha uu kooxda u sameeyey isbedelada horyaalkii style ku qaadeen ahaa macnaha unbeaten ay ku qaadeen ayuu laga bedelay ku qaadeen shaqo badan ayuu hore soo qabtay laakiin waxaad u maleysaa policy-gii hore uu lahaan jiray inuusan shaqeynaynin waagii hore ciyaartoy fiican ayuu gadan jiray hadda isagoo lacagta baxaysa yareynayo wuxuu isu keenay inuu wax yareeyo ee kooxda tofor ku hayo premiershipkana waxaa ka dhacay isbeddel kooxihii macnaha awal 3 ama 4 ku tartami jiray hadda 7 koox camalay naqdeen wax horey u tartamay way bateen koox kastana lacag ayay gelinaysaa oo saa'ida koox 200 milyan gelisay inaad adiga 60 milyan aad gelisid ma soconaysaa kooxina awood ayay ku soo yeesheen marka mar hadii heerkaas aad gaartid waxa wanaagsan inta kooxda ay ku jeceshahay in aad iskaga tagtid ayaa wanaagsan daawadii ciyaaraha premiershipka ayaa waxay yihiin ciyaar aad u xiiso badan kooxa waaweyn sida Everton oo kale waa loo guulay waa laga guuleystay oo waa loo awood sheegtay kooxda Burnley Leicester City ayaa waxay iska celin waayeen kooxda Bournemouth sidoo kale
كوحدة ليفربول أيها دوحاد مودة إن مدوين كيدا مئادو عد عديهن إسلا مركاسان يؤود شاكتين كوحدة نيوكاستل يونايتد ساوثهامبتون ستوك سيتي أيها وحا إسكول أفوايين إبر إي إبر ويستهم أيها وحا لوغو أود شاكتا أفرقول أو كلن كوحدة إسوان سيتي ويلسكا كسعودة سيدوكالا كوحدة توتنهام أيها لبقول إبر إيغن وحي إغو أود شاكتين كوحدة هاسفيل سيدوكالا كوحدة عانكا أه لويقانو مانشستر سيتي أي هدي أفر عيار أو كلية أي سي بديان وحقين خندونا كوحدة مركاسي قادم دونتا كوبكا إدن عيالي آهد كوخروح ذا بدن وكوبكا بريمي شيبكا إي ودن كان إنجريسكا كورن مان سيتي أفر عيار كلية أي أغهرتي إن أي مركاسي كوغو ليستان كوبكا بريمي شيبكا إي ودن كان إنجريسكا سالمو هنتي مركان كهدلنو مان سيتي مركي ادان ليس اندترين كنت وحان دي كرا كوب كوي قاتين ان و كوبدا اكتا مركا قار و اسكا دحان وحيال او لياب لو وي دحان ان تاس اد اسكا دحد مو لكن كوب كان رنتي وي قاتين وحان دي كرا مانشستر ان وحيين مامول كودا توبرهودا ستافكا اول دات سو شقتي اني اهاين رنتي وحات فيريسا ان مركي سوق اي جلان عياري هند اي سو قاتين بوس كستا نينك اي اسوقاتين وسفعن او عياراتين سفعن او عيارات مركا لباد وحافي رسا معلنك وحو سميهي عياريهنك وحي او اشيغ انو قليو او قاطو او قرام كانو كسو باندقو صحوي رونتي كوحين او اسكو دايد محاب قابك او عياريس صحوي رونتي عيارتان ايا وحي احمرتي كوحدة مانشستر سيتي ايا جلسي جلسي وحاي كمتها كوحاها الاسليه كري واي علين دونان كوحدة مانشستر سيتي ما دام اي سند كي هوري اي كو غوليستين كوبكا بريميرشيب ودن كاني انجريسكا كوحدة جلسي ايا تببرهودا وحا او يهي تببر عنك ودن كتاليانيكي عالمكا رونتي كونتا وحد مودا ان سند كاني اي وحسيدا كيهين لاعبين تسيدا اي وجوغان لكنس عيارتا ساداد اكتو لاباتن اي ساقال بقل كيبا او كليا أي بوسيشن كهستين، ودرايم كرتا إن مان سيتي أي أدي أدي إيه كجا أود وناك سنين كوحدة جلسي، عيارتاسي وها هالقولي إبر إيجوش كرة عذي إن كوحدة مان سيتي استقاد سيلفا، عياريهن ك لابس سيلفا أي قبان بي سيلفا. برناندو سيلفا. إيو. برناندو سيلفا إيدا بس سيلفا. مركا برناندو سدا أجدان استقى أي جوشي جوش أي كرة عذي وها أي ودليه دقيقة دي. أفرتن إلى حد وقيبتي هوري قيبتي دم عيارت مركل وصلابتي كوحدة مانشستر سيتي وحا أي مركز أي كوغوليستين كوب أوريدي وكوغوليستين بريميرشيب كأفر عيار أو كلي أي أهرسن ما أفر عيار أو كلي أي كوب كأهرسن إن أي مركز أي كوغوليستان سيدو كالي وحا أي كجران عيارها جامبيونس ليغا أي قارد يوروب إيغو هوريدي سوب بديي أي هادان السنة استثمان كان عياريان رونتي كوحدة مانشستر سيتي رجديدة آدي آد أي أوناك سنتهي وحن دورنا وأفر عيار كدب إيو كوبكا هدي أي مركاسي أي كوغولي سن كران ويو كوغولي سن هسي يلطاي ما دام إلا إيو ساقال عيار أو كليا عيارها بريمي شيبكا أي كار سنتهي داوديال هبين كان عاوة أي أيضنا عيار وحالة فيليا إني دحمرتو مقالة لندن كوحدة كريستال بالاس iyo kooxda Manchester United kooxda Manchester United haatan waxa ay ku jirtaa kaalinta saddexaad oo kooxda Liverpool ayaa soo cirirsatay kaalinta labaad walow Manchester United hab ayaan ay u harsantahay tababaraha ayaa waxa uu sheegay in rajadoodu ay tahay in ay kaalinta labaad ay sanadkan ay cirirsadaan taasina runtii waxa ay ku xiran tahay 10ka ciyaar ee soo socda habka ay kooxda Manchester United ay markaas u ciyaaraan تيم كابين كان عاوة سيدا اي دادك سادا لنيان ايا رونتي وحا كميد اه سيدا ادلسو عطا ماشال سيدا وكالي بوب ايا عياري عياريهان كعسو هادتان اصوب بحي ماك توماني ايا كميد اه رونتي كوحدة عياريهان دو ده هادي كلي كلي لو ايغو وعياريهان وناكسان مفتن رونتي سالمو مانشستر يونايتد وحيستان رونتي هاد وقتي ان حاضر كجانس اد وفيعن هدي ايغ ايس اسكا قسارين توب فور كمرك اللي يراهدو سدح كوح
ayaa loo baahan yahay saddexdi koox marka waa Tottenham Man United iyo Liverpool iyo Chelsea een waxa uu malaysaa Chelsea in ugu hooseeyso oo kaalinta shanaad ay joogto kontan iyo saddex dhibcood ay leeyahay aad ugu hooseeyso een ciyaaraha waxa uu hore waa 9 ciyaarood marka ciyaarta caawa laga bixiyo een ay ciyaareysa Man United marka een hadii Man United jaansada ahaysato labada koox oo waaweyn ayaa u hareer bas hadii labadaas ciyaarood mid kamid ay badiso oo ciyaaraha kale kooxaha yareerna iska xuliso meel fiican ayay iman kartaa laakiin dibku ugu weyn kooxdu u haysto tofork inay ka baxdo laga cabsanaa hadii aanay sameen isbeddel weyn ay sameen kooxaha kale ka horeeyana uu san problem ku dhicin waa kooxda Chelsea oo runtii aad u moodid inuu hadda uu ku yimid nasiib darro ciyaar fiican ayay ciyaarii hor soo ciyaareen inta marka laga bixiyo ciyaartii shalay inta ciyaaro dheelan ciyaar aad u fiican ayay ciyaarayeen marka waxaad u maleysaa ciyaartoodu daal ayaa ka muuqday because waxa keenay waxa ay ku ciyaaraan 12 qof 12 qofood ay ku ciyaaraan ciyaar kasta ku ciyaaraan dadku fadhi aad u yar yihiin difaaca wali isbeddel laga ma sameeyo dhaxda isbeddel laga ma sameeyo afka hore waa sidoo kale marka game kasta marka aad dheeshid oo Champions League aad dheeshid oo FA Cup aad dheeshid ciyaaryahanka aad ayuu u daala marka Chelsea waxa ka muuqda daal aad u badan laakiin Man United waxay janis way sataa waxay leedahay ciyaartoy ka badan ciyaartoyda Man United ciyaartoyda Benjig fadhu xamuud ah kuwa yeyay oo taalan la isku wada bedeli karo rag waaweyn ama sometimes fadhi oo la isku bedeli karo ciyaariyahankan wuxuu u baahan yahay jirkiisa nasasho aad ayuu ugu baahan yahay marka afiris to 4 runtii xaaladda Chelsea ayaa aad u xun haddii aysan saddex ama afar ciyaar soo socoto aysan shaqo fiican qaban kooxda Chelsea kaalinta afraad iyagoo haatan ku jira ayaa 5 dhibcood oo ku dhan waxay u jiraan kooxda Tottenham runtina waa dareem kartaan in ay dhibca aad u badan ay tahay iska bada Manchester United iyo kooxda Liverpool oo iyagana kaalinta labaad iyo saddexaad raba in ay ciriirsadaan daawadayaal ciyaaraha Premiership-ka hoggaanka sideedaba waxaa haysta kooxda Manchester City oo leh 78 dhibcood Liverpool 60 dhibcood Manchester United oo hal ciyaar u harsan tahay konton iyo 9 dhibcood kooxda Tottenham waxa ay leeyihiin konton iyo 8 dhibcood aad iyo aad ayaa la isku hayaa kaalinta labaad, saddexaad iyo afraad daawadayaal sida aad la socotaan ciyaaraha Premiership-ka maanta runtii waxaan doonayaa in aan intaasi aan kaga yara nasto anigoo xoog saari doona haddii ay buuraal ka noqdo in aan si gaar ah u eego ciyaarihan hore oo Soomaali oo dhaawacan iyo muddo 100 maalmood oo kaliya oo markaas ka harsan ciyaaraha adduunka ee markaas ka dhici doona waddanka Ruushka inta aanan u gudbin ciyaarihanadii hore ee Soomaaliya maadaama 100 maalmood kaliya ay ka harsan tahay ciyaarihanka Neymar oo u dhashay waddanka Brazil ayaa dhaawacmay muftin Salimo Neymar dhaawaciisa runtii Brazil oo dhan ayuu kiciyay runtii ciyaariyahan halbowle u ah kooxda qaranka Brazil ayuu ahaa runtii sida lagu qiyaasayo inta ciyaaraha la gaarin inuu soo kabsan doono ayay qiyaaseen abiis wareysi u bixinay wuxuu yiri 6 week ilaa 8 week marka laakiin dibka jira wuxuu yahay nin hadda arinta dhaawaca soo gaaray qaliinkiisana shalay la sameeyay sidoo ku soo kabsan doono markii uu soo kabsadana ciyaarihii ayaa bilaabanaya waxa fiirisaa laba kun iyo labadii World Cup-kii Korea lagu qabanayay sidoo ka hor sidaan oo kale waxa uu dhaawacnaa Ronaldo ayaa Brazil ka dhaawacnaa wuxuu soo noqday saad waqtiga soo kale hal ciyaaro tijaabo ciyaaray laakiin si fiican ayuuna marka ma laga yaabaa inuu noqon doono sidaan oo kale sidii Ronaldo kale David Beckham lama filaynin inuu ciyaaraha ka qayb gali karo wuu ka qayb galay laakiin Ronaldo wuxuu qaaday top scorer-kii uu qaaday wuxuu qaaday macla World Cup-kii uu qaaday lasma lahayn laakiin sa team aad u wanaagsan maadaama Brazil laakiin waxaan fiirinaynaa qaabka uu isaga u ciyaaray World Cup-ka sanadkaas uu ciyaaray inta si fiican ayuu u ciyaaray marka waa laga yaabaa Neymar inuu soo kabsado oo waxa laakiin lama ogaan karo difficult daawadayaal sidoo kale Cristiano Ronaldo ayaa isagana dhaawacmay dhaawacaasi ayaa waxa uu yahay dhaawac aan runtii sidaas aanan u badnayn laakiinse dhaqaatiirtu waxay leeyihiin ilaa iyo 3 week waxay u badan tahay in uu ciyaaraha uu ka maqnaan doono kooxda runtii Real Madrid iyada naftigeeda waxaad moodaa inay aad ugu baahan yihiin walow Cristiano Ronaldo
daadiisu ay haatan ay yara kacday oo ciyaaraha adduunka kadibna runtii siduu noqon doono aan la ogeyn ama kooxda uu markaasi uu tegi doono. daawadayaal, waxaan doonayaa in aan si gaar aan maanta aan kaga hadalno waddanka Soomaaliya, waayo waayo xilligii hore waxa ay qabeen kooxo aad iyo aad u tiro badan, isla markaasina xulka qaranka ee Soomaaliya waxa uu ka qayb geli jiray cayaaro aad u tiro badan bariga iyo bartamaha. kooxihiisa waxa ay ka qayb geli jireen kooxo badan cayaaraha qaaradda Afrika, cayaaraha carabta, sidoo kale kooxda waxa ay soo bandhigeen cayaaro aad u qurux badan iyagoo sidoo kale waddanka Sacuudiga hadda ka hor ka guuleystay. markaas aad u eegto, dadka Soomaalidu aad iyo aad ayay u jeclaayeen in ay kooxahooda siiba xulka qaranka ay si gaar ah ay u daawadaan. nasiib daro, dagaalkii sokeeye ee waddanka ka dhacay kadib, cayaaryahanadii hore ee Soomaalida waa ay duqoobeen xanuunka. sidiisaba nolosha ayuu mid qayb ah uu ka yahay. qofka waa uu weynaanayaa, wuu xanuunsanayaa, geeri ayaa nolosheena la raaciyey. intaasoo dhan iyadoo jirta ayaad waxaad moodaa in dadka Soomaalida aysan si gaar aysan u eegin laacibiintooda calanka Soomaaliya runtii magac weyn usoo sameeyey. laacibiinta ilaa haatan runtii inta aan ilaa haatan aan helnay waxaa ka mid ah coonka oo isaga runtii xanuunsan oo da'diisu ay kortay, jeelaan Khalifa runtii dhalinyarada aadka u da'da yar ma ogaan karaan, laakiinse ragga yaro koray anagoo kale ama muftin oo kale way ogyihiin. jeelaan Khalifa goolhaye caan ayuu ahaa Soomaaliya, isagana sidoo kale waxa uu ka mid yahay dadka haatan aad u xanuunsanaya. cabbey ayaa ka mid ah, isagana waxaan jeclaa inuu madbacadda uu ciyaari jiray, laacib absolutely aad u wanaagsan isagana uu ahaa. sidoo kale runtii rag badan oo haatan insha allah isku dayi doono in aan idiin soo gudbin doono barnaamijyadeena soo socda, laacibiintii hore Soomaalida ee haatan ku ildaran waddanka hooyo. sidoo kale dadka ku xanuunsan Soomaaliya waxaa ka mid ah cadhayahan orodda ah oo caanka ahaa Soomaaliya siba maratoonka, Waraabe oo runtii isagana ka mid ah dadka xanuunsay. intaa markaas klibka aan idiin soo gudbinin ayaa waxaan rabaa inaan muftan weydiiyo xaaladda ay haatan ay ku sugan yihiin laacibiintii hore ee kubadda cagta iyo cayaaraha kala duwan ee Soomaaliya. Muftin. بسم الله الرحمن الرحيم ها مفتي هاي لي ما شنو نقضي عيارتي دي هوري سوماليا مستي ما هيستانو واحد ريالة هي نين أصو عيارة حلقة قرنك أصو لنتي صح أصو باباي أي ما أنتو حار كيسا سو توكسنا سبحان الدنيا كمان دعوة صح waxa loo baahan yahay Soomaaliya waagii nabadda ee waagii hore waxaan ogeyn sharciyo badan ayaa jir jiray shaqaalaha dawladda shaqada markuu hayo markuu duqoobo oo beeshinka naqdo wiilkiisa caruurtiisa ayaa loo shaqayn gelin jiray yes bokad manan waa la siin jiray caruurta uu ku sii yar koriyo ku sii koriyo bokad maan la siin jiray haddii caruur waaweyn leeyahayna shaqo ayaa loo siin jiray kosmeeshan wuxuu soo shaqeynayaa intaas saxan waagi nabad ciyaartoydeenii hore markii ay duqoobaan shaqo badan ayay qaadi wasaaradda uu ka tirsan yahay jeen haddii ka tirsan yahay wasaaradda howlaha guud ayaa shaqooyin sii jiray ama wuxuu noqon jiray staffka kooxda ayuu ka mid noqon jiray haduu noqon lahaa tababaryaha ilmaha kuwa waaweyn haduu noqon lahaa staff kooxda si markaas looga faa'iideysto ama shaqaale dawladeed ayaa laga dhigay horseed waxaad macnaha waxaa ognaa in qaarkood ay ciidamada naqdeen oo saraakiil waaweyn ay ahaayeen killer waa naqwaad taqaaniin inta uu ahaa darajiisa Siciid Ismaaciil Cornel wuxuu ahaa sidoo kale oo waxaa macnaha darajooyinka ayaa la siin jiray kuwa sidoo kale kuwa madbacada u dheelaayo waxa ka dhiciyay macnaha shaqo laga siin jiray madbacada ayaa laga siin jiray laakiin hadda waxaad moodaa inay waxyaalo badan isbedeleen haddii dadkii iyaga ahaa calanka u soo dhintay u soo ciyaari jiray ayaa maanta qaarkood xanuunsan yihiin xataa aan la fiirinayn xanuunkooda heerka uu gaarsiisan yahay. daawadayaal, muftin waxaad moodaa emotionally in uu runtii dareemayo ciyaaryahan Soomaaliyeed oo sharaf badan lahaa markuu garoonka uu soo galana kumanaan Soomaali ay taageeri jireen in uu asagan oo ka mid ah laacibiintaasi nasiib waxa uu u yeeshay
in uu qaarada Yurub uu soo galo caafimaadkiisana maasha Allah aad u wanaagsan yahay laakiin si dhigiisa Soomaaliya ku sugan inuu dhibaateysan yahay fadlan ila daawada clipkani oo qof waliba oo sporta ama qof kasta oo Soomaali ah oo dareemi karo xanuunka haysta ciyaaryahanadii hore ee Soomaaliya daawasho wanaagsan ciyaartoydii hore ee xulka qaranka iyo naadiyada dalka ka ciyaari jiray ayaa qeyladhaan u diray baaxda ciyaaraha iyo sidoo kale dawladda cusub ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si loogu muujiyo taageero muuqda duurkii ay ka ciyaareen horumarka ciyaaraha Soomaaliya iyo guulo wax ku ool ah oo ay dibadda ay ka soo hoyeen Cabdulatiif Maxamed oo loo yaqaan Cabdulatiif Farseed waxa uu ka tirsanaa ciyaartoydii xulka qaranka Soomaaliyeed isagoo 14 sano jir ah ayay qaadatay kooxda Horseed waxa uu ka sheekeynayaa waayaha murugada badan ay ku dhex nool yihiin xaliyeeyadii hore ee isboortiga dalka jir ciyaartoy aniga igu weynaa hore u jiran nin la yiraahdo Juru ciyaartoy hore oo mutqana Soomaali ka tirsanaa oo maanta xanuunsan gaari saaran wii Ramad oo xafariya okay waxa jira ciyaartoy kaanta mutqana ishig caanka la yiraahdo asagana guriga soo dhaxfadhiya oo mutqana gaari u saaran yahay ciyaartoy kale waxa jira xanuunsan aan daaw wax loo qab karin ciyaartoy waxa jira ay sheeg wadanka gudaha xamar wax loo qab karin mutqana baadihi iska aadi sidii had jeelan khaliifa kale ciyaartoy sadan san qaran Soomaali ayuu ahay hadda waxa dhacay ay sheeg afgooy xaq ayuu jira oo degan yahay maxaa dhacay wuxuu leeyahay inta meeshan ku dhimalahay baadihi aan ku dhinto abbe nin li raajil asmad baad ciyaar qaran ahay ciyaartoy fiican ahay oo asagana mutqana ay sheeg baladweyn iska aadi bulburto iska aadi haddaan dhimana oo dadka wax dhinta daawo waay wax kasto waay wax wax qabto waay warsaata wax dhahay ayuu waay fahmay ciyaartoy badan ayaa jira adiga qarsoon anigana ogeyn ciyaartoy waxa jira ay sheeg asagana Soomaali bilad u keenay waraabo lahay oradada ayuu qaabilsanaa mutqana ayuu bartok dheer ayuu qayb galay maanta miskiinka gaar ayuu wataa oo mutqana ii sheega wuxuu moos iyo waxaas u gataa wax wax u qabto malaha dhiirigelin malaha waxyaas badan daawo malaha ciyaaryahan Juru waxa uu ka mid yahay ciyaartoydii u ciyaari jiray kooxaha horyaalka iyo xulka qaranka Soomaaliyeed hadda isagoo naafa daryeel ku filan haysan ayuu joogaa magaalada Muqdisho Nini waa laacib hore waxa uu dalbanayaa in saaxiibkooda Juru loo soo gurmado yina ninkii Juru ahay maanta waa mid oo taakuleen u baahan dalkii iyo dibaddaba macnaha taakuleen ayaa ugu baahan yahay maanta annagana waxa waaye waxa mid aan gacanteena aan ku hayno naadiyaasha ma jira naadi hadda maanta dhisan Horseed walaa mishiidii wax dhisan maanta ijeen ma jiraan maanta waxa waaye dadka u baahan taakuleenta macalimiintii hore in wax macnaha loola qabto meel kasta ee meeshay joogaan tabar iyo tabarkar ayay haystaan ciyaartoydan horey ugu soo ciyaaray xulka qaranka Soomaaliyeed iyo naadiyada dalka ka jira ayaa ah kuwo si weyn ugu soo halgamay horumarinta ciyaaraha dalka magacaygu waxa waa Cabdiaziz Sido Maxamed oo ku magac dheer Cabdiaziz Kulu naadigay waxa waa gaadiidka 1972 ilaa 1982 ciyaaray qaran oo soo ciyaaray anigoo ah Cali Sheekh Cabdu oo ka tirsanaa naadiga Badda oo ku magac dheeraa shanta mashiixdo bismillaahi raxmaani raxiim baazi maxamed noor baazi jiin xaqda soomaaliyeed uu soo xadaa tree uu soo xayaaray alxamdulillaah anigu xasan sheekh aweys george uu dhigay jir naadiga itadaha oo ku magac dheeraa Badda iyo national teamka 1974 ilaa 1989 ku xir buluuniga maanta Badda ee national teamka ciyaartoydii hore ee qaranka Soomaaliyeed iyo naadiyada dalka ayaa haddaba waxa ay ka dalbadeen dawladda cusub ee madaxweyne Farmaajo in ay isku taagto daryeelka halyeeyada isboortiga ee dalka soo maray guud amsaakeenta ciyaartoyda waan wada ahaan oo meesha ku nool qaarkood hooyadooda ayagu xuseeniin ma soo bixi karaan waad ma xuseenayaan kadib waa baxa qalqaal ayuu galaa wuxuu soo raadinaa wixii hooyadaas ku xumlaad iyo walaalis xumlahay saas awgeed waxaan ka codsanaa dawladda Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan ka codsanaa in ciyaartoydaas wuxuu u qaban karo oo kar karo inuu qabto oo karo qaarkii xanuunsan aan soo wadno meesha aan keenno waa badiyihii qaarkii xanuunsan badan oo wax balow qaban karin
daawadayaal runtii sida aad daawanayseen qof alaala qofkii soomaali ah ayaa waxa uu dareemayaa in cayaaryahanadani ay u baahan yihiin hiil iyo siiba dowladda federaalka soomaaliya xiriirka kubadda cagta ee soomaaliya. runtii arintan waxaad moodaa in ay tahay mid aad i aad runtii qofka isboortiga ku jira uu aad i aad u dareemi karo dhibaatada raggaas haysata. muftin saalimo, runtii waa wax cadaana. dadkan ciyaaryahanadii hore soomaaliya ee caalamka usoo dhintay waxay u baahan yihiin daryeel. marka waxaa laisweydiinayay ugu baahan yihiin waxay ugu baahan yihiin dowladda soomaaliya waqtigan xaadirka jirta, waxay ugu baahan yihiin guddiga olombikada soomaaliya, waxay ugu baahan yihiin xiriirada kala duwan ee ciyaaraha, maadaama aysan wax ciyaaraha keliya kubadda cagta keliya aysan ahayn dadka dhibaataysan xiriirada kala duwan ee soomaaliya. waxaa kale ay ugu baahan yihiin daryeel dhammaan ummadda soomaaliyeed runtii, gaar ahaan ciyaartoydii hore naftooda kuwa dhaqaalaha haysta ama awooda in ay dadkaas waxtaraan ayay waxtar ugu baahan yihiin. runtii marka aan fiirino ragga xanuunsan, waa nin xanuunsan oo sariir saaran, muxuu u baahnaan karaa? wuxuu baahan yahay wax badan, aad u baahan caafimaad u baahan yahay in loo sameeyo. dowladda soomaaliya waxay awooddaa 4-5 ciyaartoy hore oo odayaalo oo dhibaataysoo qaranka usoo waxeen inay caafimaad macnaha gaara ay siiso. waa wax runtii la samayn karo, laakiin waxaan u maleeyaa runtii markaan ka hadalno inay dowladda soomaaliya ay ka jirto. wasaaradda isboortiga sida aan maqlay waxaa u shaqogala ilaa iyo 200 oo staff ama shaqaale. runtii maxaysan u dhicin in raggaani oo runtii magaca weyn magaca waddanka usoo hooyay inay mid ka mid ah ama qaar ka mid ah inay shaqo geliyaan? su-aashaas waa su-aasha keliya meesha ku jirta ugu weyn. maanta runtii markaan aniga arrimahaas maqlay runtii aad ayaan ugu xumaaday. wasaaradda dhallinyarada isboortiga waxaa u diiwaan gashan marka lagu yihaahdo dad gaaraya 200 oo qof, ciyaartoydii horena shaqo lagama siinin xataa. waxaad ujeeddaa inuu xaqiirnimo ay jirto oo aan waxba runtii loo qabanin. hadalka aan dhahayaan loo fahmin inaan meel iyo ula joodo, laakiin waxay tahay dadkan dhibaataysan ee waddanka usoo dhintay in wax loo qabto. wasaaradda dhallinyarada ka jiifto, waxaa ka jiifto maxaa ka jiifo dowladda dhexe ayaa ka jiifto, xiriiradii ayaa ka jiifaan, runtii xataa aan isku darno dadkeena qurba jooga ayaa ka jiifaan. runtii coonka naadiga badda ayuu ciyaari jiray, national team qaranka soomaaliya ayuu ahaa, intaasoo sano ayuu ciyaarayay. wuxuu soomaaliya usoo qabtay wax weyn. jeelani khaliif wuxuu ahaa goolhayihii ugu fiicnaa ee soomaaliya eeba soo maro ayuu ahaa. inta dhibaato usoo maray asoo qaranka u ciyaarayo xisaab ma leh, asagoo gowska jaban yahay ayuu ciyaaraya. cabey sidoo kale, waraabe waxaan xasuustaa maratoonka ciyaaraha jaamac marka la furayay stadium muqdisho la furayay, ciyaarihii barigii bartamaha atletikada ayaa lagu furay. runtii markuu orodka soo dhamaystay kaalinta labaad ayuu galay maratoonkii. markuu soo maraayo masaafada warshadda sigaarka iyo taraqa ayaa kabti maagoysa maaqan kabihii ayuu iska siibay. waddadaas laamiga ayuu kabala-aan ayuu soo orday si uusan booska u dhuminin, ma fahanti? wuu ku soo dhamaystay biladda markuu qaadanaya kabala-aan ayuu ahaa lugtiisa dhiigga ka socday. maanta daawadayaal, waa wax runtii aad i aad looga gelgesho xaaladda dhabta ay markaasi ay ku sugan yihiin laacibiintii hore ee isboortiga soomaalida ee runtii dowladda federaalka ee soomaaliya siiba wasaaradda isboortiga. waxaan aan si gaar ah aan kaga codsanaynaa in ay si gaar ah ay markaasi u eegaan dadka runtii magaca isboortiga soomaaliya runtii magac weyn usoo hoyay. sida uu haatan u sheegay laacib orodda soomaaliyeed isagoo dhiigaya bilad la siiyey, waa dareemi kartaan dadaalka uu markaas uu sameeyey. maxaa ku waajib ah dowladda inay arintaasi ay si gaar ah ay markaasi ay u eegaan? sidoo kale waxaa jirta laacibiintii hore ee soomaaliya uu muftin uu ka mid yahay kuwo badan oo qaaradda yurub iyagana ku nool inay si gaar ah ay iskugu dayaan in laacibiintii hore ay yara xusuustaan. runtii adduunka dhaqaale oo keliya ma aha, waa in ay si gaar ah ay markaasi ay u eegaan. daawadayaal, barnaamijkayga maadaama uu yahay gabagabo, waxaan doonayaa inta aanan barnaamijka aan gabagelin dhowr daqiiqado ayaan haystaa
in aan haddaan nahay bahda telefishinka Somali Cable, runtii waxaa la gudoonsiiyey shahaado sharafna uga timid waddanka Saudi Arabia. Runtii waxaa shahaadadan aad u jeedaan waxaa la gudoonsiiyey telefishinka Somali Cable, sida runtii dadaalka badan ay markaasi ay sameeyeen siiba dhanka isboortiga, iyagoo mar waliba maamulka sare iyo shaqaalaha farsamayaqaaniinta isku daya in ay runtii bulshada ay u soo bandhigaan xogta dhabta ee isboortiga Soomaalida. Anigoo Saalim Dhowro barnaamijka inta badan daadahay, waxaan aan runtii mahadgaar u celinayaa farsamayaqaaniin badan oo runtii barnaamijkan igala qayb qaatay, uu ka mid yahay Maxamed Yare, Bocor Cabdisamed, oo runtii barnaamijkan isboortiga uusan ii suurtagelin maamulka sarena meel kasta ay kaga nool yihiin caalamka, siiba madaxa sare ee telefishinka oo ku sugan magaalada Muqdisho, isagana waa uu nala qaybsan doonaa staafka kala duwan ee telefishinka Soomaaliya, gobollada kala duwan ee Soomaaliya ay markaasi ay ku nool yihiin. Waa runtii hambalyo gaar ayaan idin soo gudbinayaa. Sidoo kale waxaan doonayaa in halkan tacsi aan ugu gudbiyo haddaan nahay bahda telefishinka Somali Cable, maadaama uu maanta magaalada London uu ku geeriyooday wariye Soomaaliyeed oo runtii magac kalaha telefishinada Soomaalida waa Cabdirashiid Ismaaciil Axmed, oo runtii maalintii shalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho, magaalada London ee waddanka Ingiriiska. Waxaan leenahay innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geerida naxtinta badan ee markaas Cabdirashiid Ismaaciil runtii ku timid, anaga haddaan nahay telefishinka Somali Cable maamulkiisa sare farsamayaqaaniinta, gebi ahaan waxa aan tacsi si gaarana ugu direynaa reerka iyo caruurta uu markaasi uu ka geeriyooday Cabdirashiid Ismaaciil Axmed, oo hore ugu shaqo geli jiray telefishinka Universal. Runtiina dhowr mar aan ku kulanay brograama runtii laga sameynayay waddanka Ingiriiska. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryay Cabdirashiid in uu qabriga Ilaahay waasac uga dhigo jannadii firdowsana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kusoo dhaweeyo. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Barnaamijkaygu waa gabagabo, waxaan rabaa in aan muftin siiyo. Muftin, tacsi ayaa runtii bahda saxaafadda soo gashay. Bismillaahi raxmaani raxiim, kullu nafsin daa'iqatul mowt. Ninkaas Cabdirashiid walaalkeena Ilaahay macnaha jannada ka waraabiyo, dhammaan ehelkiisana samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Inta wariya oo macnaha wariyaasha adduunyada ku kala filiqsan waxaan leeyahay samar iyo iimaan qof kastana uu dhimanaa ha loo duceeyo. Amiin. Daawadayaal, barnaamijkeena kick off ee cayaaraha isboortiga dhanka farsamada, maanta waxaa ii joogay Cabdisamed iyo Faisal Macow Shariif iyo Bocor. Runtii saddex qofood oo aan markaasi kala dhicin ayaa dhanka farsamada maanta ii joogay. Aad baan ugu mahadcelinayaa sida ay barnaamijka iyagana dhankeeda ay markaasi ay ka geysteen. Anigoo Saalim Dhowro ah iyo Muftin, waxaan isku dhaafnaa wa wabillaahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhalinyaro ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awow iyo dheela ciyaaraha dheela dheela. Waa barnaamijkeena kickoff, kickoff ee ciyaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeena kickoff ee ciyaaraha isboortiga alaba waxaan ku soo qaadanaa ciyaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka, haba ugu badnaadaan ciyaaraha premiershipka waddankan Ingiriiska, La Ligaha waddanka Spain, League Oneka waddanka Faransiiska, Bundesliga waddanka Jarmalka, sidoo kale ciyaaraha aad ku xiisaha badan ee ka dhaca qaybaha kala duwan ee waddanka Soomaaliya. Halkaasi kama maqnaa ciyaarihii aad ku xiisaha badnaa ee waddanka Talyaaniga, Campionato di Calcio Italiano. Sidoo kale waxaan isku daynaa in aan wareysiyo aan la yeelano ciyaaryahanada iyo ragga magac dheer ku leh isboortiga Soomaalida. Barnaamijkan waxaa idiin soo gudbin doonaa Saalim Salaad Dhowre. Bagay ku shayeed dad taalmine shaqsa gulka ku hubsada.